هاي هاي فاهينا دائرة هذا أي واحد يكسر بحيان قصارها كذا شيء إن خرحي ما أنت كذا عيد دقمة حمروين قبل كبنادر جارهان مقايد عنك آه لو يقانو إن جلده إن ورك قار أي شيء جيا إن مشدو أي جار يسوي لا سدح روح هل كذا وعنا وأنت سكب ذي هاي أو جاريو إن أويران تدبر روح هل كان كسرنا هاي كم فجأة قبتي خرحة وكذا عي إن سيدات وجدان إن وحي يلا هرديجا إن جاريجي خرحي een sidoo kale een mooto bajaj een waxyeelo een dadkii saarnaa ay soo gaartay iyo mootadii ayaa goobta yaala een dadka goobta waa laga qaaday dabdamiskii iyo sidoo kale een hay'adaha kale ee dawladda federaalka Soomaaliya ee halkan gurmadka u yimid ayaa halkan jooga een duurnimadii maanta xilli een dadku ay ka qadeenayeen maqaaxida een geeldoox isla markaana ay jireen dad iyo markaasii masajid meesha ku yaala ku dugtay ka soo baxayeen ayaa qaraxa uu dhacay een qasaaraha een waa uu ka yiriyay intii la filan karay inkastoo ilaa haatan aysan jirin een war rasmi ah oo ka soo baxay hay'adaha amniga dawladda oo lagu sheegayo een tirada rasmiga ah qasaaraha ka dhashay een weerarkii een qaraxa ahaa ee ka dhacay een degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir een wixii warar ah ee ku soo kordhay oo hay'adaha amniga ay ka yiraahdaan qaraxa dhacay waxaan idin kugu soo gudbin doonaa wararkayga soo socda hadii Allah uu dalee uraali ka noqdo waxaa jira dad iyagu markaasii een goobjoog ahaa xilliga een qaraxa uu dhacayay oo markaasii een la hadlay warbaahinta kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyay wixii halkan ka dhacay leo intaysan wax dhicin maqaayada baawurka isqarxiyo meesha lagu soo baakimay maqaayada dhinaceeda masaajidka iyo maqaayada waa iska soo horjeedaan masaajidkan galay aniga masaajidkan kusoo dukaday salaada jamacada salaada markaan ka faaruqnay oo aan soo baxnayna baawurkan meesha ku baakinay maqaayada albaabkeeda marka maqaayada iyo masaajidka intuu dhaxaysan waa wada yar oo baakena oo baakenka masaajidka iyo maqaayada loogu talagalay baawurkan saarifta marka maqaayada albaabkeeda dambe oo ku baakinay baawurku arkaa meesha uu ku baakinay markaan masaajidka markaan galeynana saarifa u ahay masaajidka markaan galeynana meesha uu ku baakinay masaajidka markaan ka soo bixaynana meesha uu ku baakinay masaajidkan galnay waa dukanay salaadii aan dukanay masaajidkan ka soo baxnay masaajidka aniga markaan saas aan uga soo baxay mootaan watay mootadeeda waxay ku baakineed baawurka saarifka hortiisa masaajidka markaan ka soo baxay marka baawur kaloo yar oo baawurtan yaryar oo bokiska baawurkaasaa meesha soo gala baawurka marka darawalkiisiio ka degaayo iyo anoo masaajidka ka soo baxay darawalkii aan la hadlay waxaan arinay raallahow mootadaas meel kaloo aan ka baxa malaane yaa intaada ii bannay aan soo baxay gadaal uu usoo baxay waa uu ii bannayay mootadeedii aan aaday aniga mootadii aan la soo baxay mootada markaan la soo baxay isagana meeshiisa uu ku laabtay sidii aan ku soo baxay maba gaarinba marka masaajidka iyo beerta nabadda maxay isu jiraan beerta nabaddaan maraya qaraxa markuu dhacayna maqaayadda ma horyaala gaariga mise masaajidka maqaayadda iyo maqaayadda albaabkeeda lagu sallaxay maqaayadda iyo masaajidkana waa saas ay isaga soo horjeedaan macnaha wejiga hore oo maqaayadda ma ahan waa wejiga dambe wejiga dambe baakin baakin ay leedahay masaajidka baakin uu leeyahay oo baakinkaas wuxuu u dhexeeyaa marka maqaayadda iyo masaajidka inta u dhexeyso marka baakinkaas maqaayadda waxay ku leedahay albaab dambe ay leedahay oo baakinkaas ku yaallo masaajidkana waa ka soo horjeedaa marka baawurka albaab saarifta waxaa lagu baakimeeyay albaabka dambe oo maqaayadda lagu baakimay goobta markaas aad ka tegaysay sidee ahayd xaalkaas uu ahaa anigu markaan ka tagay waxba kama dhicinba meesha maya dad badan baa jooga meesha ha macnaha xilligii qadaday bay ahayd maqaayadda ma aragtaa waa ya salaada duhur markaasaa la dukaday 7 saac iyo 6 saacna waa xilliga qadada oo maqaayadda sida aadkaa loo galo inaan soo wadaan rabi ilmahayga dugsi ka soo wado gurigayga agtiisa waaye meeshu qaraxa ka dhacay waxaa dhacday anigu waan nahay waxaan arkay gaariga micnihii meesha markuu qaraxa dhacayay wax yar baan ka soo durkay waxaan maqlay markaan cabaar soo socday jugti oo yeertay jugti markay yeertay waxay igu noqotay argagax weyn because waxaa weeye meesha waan deganahay muddo badanna waan deganaa maqaayaddana waan ka adeegan jirnay cuntadan ka soo gadan jirnay iyadoo bisil meeshaan hormarayay markaasaa usoo hormarayay waxaan arkay jugti oo yeertay iyo anigii oo soo orday iyo ilmihii oon waayay
المي مركان واي المي أكو عرري المي وان واي المي هالساعة رياضيناي ورضي أسقاب ستي يا دون كيو أسكو ولا لي يا دوحة أنا جس شكين كيرن كل إن هذا حوق لبعد هذاي أو معنيه ما أنت وحين نقول نقطة مال المجدية مال الحلسة نور نقطة كل الصوماليو وحوي ما أنت وحوي وحيال هذا ماشي وحوي حكوب قارن كم الشيء كار أنت دينهين ما أنا أرك أو معنيه وحاس كوي لما ما ديكره لكن أرجع جحبا يقول نحي وان حي أنا كده وين شريعي وحال شريعي قصة أنا ولي جاي أرك أو مدب بدن ده أنا كم غني ده ده أنا بدو بدن كناها بمان تنقول بلابته أوكو نقول هذاي قارير بوها قاروين مهن قارير يسوها ها مقايد هذا بدن باخد دواء ما يدب بدن وار لقاه خود نتنا مساجد كورتي سدد كربنا إيو وحي معني ودده مراي أو موتوتي أما بتشاج وتي أما قبلي جات إلهي ونبت قليه أو حب مقبان لكن دتك كلا الشعب كها وماش مراي بوتوتي أما جن عسنا يا ما ودده مراي كل وحباكو قارن ويل دواء إيسو قال أردا يعني وماش فريه يريد هرت هذا فريه مركو إيسو قال ويل كوحود أنا برد أنا إجاري ويل كوحة وفرمسيها سانو ararnay kulli maanta waxay noo ahayd hadaan u nahay shacabka naga Soomaaliyeed maalin mugdi bay noo sabti ay ahayd ya waxaanu ku soo kacnay nabad iyo caafimaad baan ku soo kacnay waxayna noo noqotay maanta maalin mugdi ah maalin mugdi noo noqotay waxa way dadka nagiin waa baabeen maalin kastana saasay u dhamaanayaan waxa way nolol ma taala meeshan nolol taalana ma jirto meeshan maashan waxa way dhibaato xog laba taala maalin kasta waxa dhamaanay mar isha cadiyale dhahay maalin kasta dhibaato dhacaysa dhibaatooyada dhacaysa Soomaaliyeed ku dhacaysa waxa ugu aysan lama garanayo waxa way hoos intii la isku fiiriyo la iswareesto muxmaan lahayn laakiin dadka masaakiinta maanta wadada ayagoo marayaan iska dhamaadeen oo iska baabeen waxay ku baabeen aan la garaneyn aniga ilmahayga hadda waan waayay markuu qaraxa dhacay ilmihii baan ku orday oon ku qararay aan raadinay hal saac dhan goobay mar dambaan ilmahayga helay ayagoo in nabad qabo laakiin meesha dad masaakiin ku dhamaaday intay yihiin ma sheegi karo Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho internet balas وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويه 20 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة